oo dagaal ka qarxo bad cas dhulka lagu dagaalamayay ee Ethiopia ma yeelanayso masarna male laakiin waa dhul Soomaaliland marka tii wax weeyaan adduunyada wax badan ba la saadaaliyay heshiiskaas afkaradka Soomaaliland iyo Ethiopia ma wuxuu kula muuqday mid xasrada abuuray oo gobolka soo kordhinay walaalada Masar iyo Ethiopia dhex taala waa culad guuna kun iyo 874kii baa la istilay oo Masar iyo Ethiopia istireen maantana uu garan karaa qof kastoo caqli leh haddii Ethiopia base military badda cas laga siiyo ay ka dhigato in xasarada halka ka iman karto marka inagu maxay noogu jira marka inagu waynaynaan noqon de aggressive government ama wadan de isaga laftigiisa xasarada abuuraya mar hadii xeerarkii doorashooyinka ka qabyada ahaa la soo dhameystiray maanta madaxweyne gidaar dambe oo lagu meereysta mo harine dalka waa inaad ku dadaashaa un sidii doorashadu waqtigeedii ay u qabsoomi lahayd waxay nasiib darraa madaxda Soomaaliya iyaga oo aan nabadgelyada magaalada Muqdisho maamulkeeda gacanta ku wada haynin inay goor iyo ayaan la soo taagnaadaan in ay ka xumaadaan in Soomaaliland ay wax qabsato markaora waxaan doonayaa inaan halkan aniga fursada ka faa'iideysanaya u mahadnaqo labada gole ee baarlamaanka guurtida iyo baarlamaanka sidii quruxda badnayd ee ay xeerarkii doorashooyinka uga shaqeeyay waajibaadkooda uga guteen waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin waajibka ay guteen iyo shaqada wanaagsan ee ay ummadda u qabteen madaxweynahana waxaan xasuusin lahaa mar haddii xeerarkii doorashooyinka ka qabyada ahaa la soo dhameystiray maanta madaxweyne gidaar dambe oo lagu meereysta mo harine dalka waa inaad ku dadaashaa un sidii doorashadu waqtigeedii ay u qabsoomi lahayd si ay adigana sharaf iyo maaragtay legacy kugu noqoto in dhaweytoole waxaan ka arkayay warbaahinta ee madaxda Soomaaliya oo aad iyo aad u dhaleecaynaysa Soomaaliland haday tahay madaxweyne iyo haday tahay ra'iisul wasaaraba waxay nasiib darraa madaxda Soomaaliya iyaga oo aan nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo maamulkeeda gacanta ku wada haynin oo koonfurta maamul goboleedadii kale iyo magaalooyinkii kalena ay gacanta ka maqan yihiin inay goor iyo ayaan la soo taagnaadaan in ay ka xumaadaan in Soomaaliland ay wax qabsato oo ay maaragtay bulshada caalamka ay dhinac ka raado arrintaasi waxaan ku qiyaasi karaa uun gabaygii dhowaan ee ahaa Soomaalida maxaan kala hadlaa socota haybshaaba hambalaalaqsanidaan arkay iyo hirarka ay fooshay iyo sidaan jid loo haysan iyo helinka ay doontay marka iyo waxay la mid tahay uun haweenaydii xaabada doonatay markay qaadi kari weyday culayskii tiri intii ka hadhay iyadoo la jeclaynaysa intaana igu soo dara madaxda Soomaaliya iyadoo oo ku fashilantay hawlihii loo igmaday iyo inay maaragtay intii Talyaanigu gumaysan jiray mideeya inay maalin walba dhaleecayn iyo maaragtay canjarafayn uun Soomaaliland la daba socdaan dadka reer Soomaaliland waxay tashadeen 1919kii ilaa maantana waxa ay ku taagan yihiin tubtii sidii ay uga mid noqon lahaayeen bulshada caalamka marka waxaan leeyahay walaaladayo muxuu yidhi abtiyaalo kala quusanaye aynu kala qoomama la'aano sida ka warqabtaan ilaa iyo intii dalku dagaalkii laascaanood galay iyo maanta oo uu siyaasadaha maaragtay kala galayba waxa dhibaato weyn inagu haya dhinaca isgaarsiinta gaar ahaan social media social media oo imika noqday platform ay bulshadu aad u isticmaasho dad badanina ay si xun uga faa'iideystaan waxa halkaa ka muuqatay in wasaaraddii ku shaqo lahayd isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu aanay waajibaadkeedii ka gudanin in ay bulshada ka xakamayso wararka jahawareerinta iyo iska horkeenka ah inta badan ku saabsan ka imanaya dhinaca social media iyo tiknoolajiyada oo marka waxaan oran lahaa wasaaraddaasi isgaarsiintu waajibkeedii ha ka gudato
oo maaragtay waxyaabaha propagandada ah iyo waxyaabaha security-ka waxyeelaya ee loo isticmaalayo media iyo social media ee waa inay sameeyaan cyber security-ga iyo social media control oo dad aqoon u leh loo diro oo maaragtay social media ma aha wax ciyaar ciyaar ah ee ummadaha u baabiya waa wixii maaragtay wixii waqtigii loo dhin jiray ee Arab Spring ama Google Carabta wadamada wixii rugay wuxuu ahaa social media marka waa in ay waajibkeeda gudataa oo waxaanu farta ugu fiiqayna waliba in ay maaragtay dadka nabadgelyada iyo iska horkeenka bulshada iyo dacaayadaha wadanka ku haya ee iyagoo isticmaalaya socialkii gudaha ee in iyagoo la kaashanayo sharaayiga maaragtay ay wax ka qabtaan iyo in xeerarkii lagu kontrolayayba maaragtay ay sameeyaan waxaad mi ka hadashay kontrolka social media marka iyadoo Soomaaliland aanay xeerarka ay ku kontrolaysiba aanay hayninba wasaaradda maamulka iska soo rogaysa ma wada la isticmaalaa dadka hadda hal caburiyo maya malihi dadka hal caburiyo horta adduunyada ma jiro wax si alaaliya sidii la doono ee loo isticmaala wax kasta oo ama platform kasta oo soo kordha ee shuruuc iyo nidaam baa loo sameeyaa imika qofka social media ha ee dalka ka dhaleeceeya ama dalka wax ka gaarsiiya xataa hadii la xiro lama maxkamadaha ma yaalo xeerarkii lagu xukumi lahaa oo xeerka ciqaabta guud uun baa dee la tiigsada waana platformo maanta dee ee la tartamayo warbaahinihi waaweyna sidaa awgeed waa in marka ugu horeysa la diyaariya shuruucdii lagu kontrolayay ee kadibna een maaragtay in aqoon ahaan waa loo kontrol karaayo dee network-gan ay maana platform iskana ku shaqeynayaan ee waxa gacanta inoogu haya sharaayiga een sharaayiga maaragtay wadaniga aba dee gacanta ku haya hasa ahaatee shuruucda iyo kontrolkooda dawladda iska leh marka warar fara badan oo dee dhibaato iyo khalkhal wadanka gelinaya in lagu sii daayo ma hadde waa waxyaabaha systemka dawladnimo ay noo sameysanay marka malihi dadka hal caburiyo dadku wixii dhaliila iyo wixii information iyo wixii maartay social aba way kaga hadli karaan laakiin waa waxyaabaha security-ka iyo wada jirka bulshada khatarta ku ah ayaanu ka digaynaayo inuu leenahay waa in la kontrola iyada oo loo marayo shuruuc ee loo sameeyay ee cilaaqaadkan ee Ethiopia iyo Somaliland dhaxmaray ee loo bixiyay MOU-ga horta sidaad ka warhaysaan ba go'aanka xisbiga wuxuu ahaa marka golayaasha la horkeeno ee la arkay in maaragtay wax laga yiraah marka arintii xisbiga waxba iskama bedelin laakiin anuu shakhsiyan sidaan u arkayo waxa weeyaan horta Soomaaliland wax kasta oo bulshada reer Soomaaliland soo kordhaya haday ictiraaf tahay iyo haday maaragtay cilaaqaad tahay iyo haday ganacsi tahayba xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa waanan garab istaagaynaa wax kasta oo dhib ku ah bulshada ee maaragtay jiritaankeeda ee midnimadeeda dhuleed ee midnimadeeda bulsho iyadana dawa waxaanu u aasaasanahay waanu ka hortagaynaa marka arrinta heshiiskaasi waxa wanaagsan waxaad moodaa xukuumadeenni inay noqoto afgamuur oonay war ku filan bulshada ka siinaynin ilaa maanta oo laga joogo laba week maalintii maaragtay arrintaasi soo baxday inaanay warbixintii faahfaahsanayd ee looga baahnaa aanay keenin dadku inta badan waxay ku jahawareersan yihiin wararka ka imanaya dhinaca Ethiopia oo iskhilaafsan oo maarta inta badan danahooda oo iyagu ay ka hadlayaan wixii danahooda oo bay inta badan ka hadlayaan marka waxa weeyaan waa inay bulshada u faahfaahiyaan oo soo bandhigaan wixii ay soo saxeexeen si aanay maaragtay wadanka aanu u noqonin wadan fawdo aanu u noqon si weyn ogeyno dee wad meelaha qaar waxa ka dhacay mudaharaado waxyaabaha keenaya mudaharaadka waa wararka maaragtay waxa la yiri waa memorandum of understanding ama MOU waxaad moodaa inuu noqday memorandum of misunderstanding ba dhacay marka waa in bulshada aad ugu cadeeyaan qorshaha iyo MOU-gani wuxuu yahay oo waliba ay u faahfaahiyaan min heer madaxweyne heshiiskaas afkaradka ah ee Ethiopia iyo Soomaaliland kala saxeexdeen marka aad eegto bal maxaa dad badan baa walaac ka qaba in bad la siiyo laga kareeyo Ethiopia sidoo kale base military meesha uu soo galo dad badan bay cabsi noocaas ku jirtaa
مركها بلادي مخو مقطع خطر خيمة كتارن تاس. إن واد مهتم تاعي إبراهيم وانا سؤال ونعكسن إن هرتها سومالي لان بديدة يبرهي جيدا بوي كرين كرتا إن وحنا أقابل سن حكومة دا وحنا أنصحنا يا قلياشة سيدا شروع دا ينظام كدلكو يهي ويمو قطايو هرتا مدوي يعني قبل كان أي نكون نالو مدل إيسكا إيا بدا حس إيا قلف أف عدن إيا ديتاي باب المندب إلا إيو ما دركتايو واسيس واحويا واجيوب geographical location isku xiran oo adduunyadana waliba xuduma sidaa waa meel inta badan crisis ay ka taagan yihiin marka base military oo u jeedadiisa aan la cadeynin iyo maaragtay qorshihiisa waxa uu noqonayo wuxuu keenin kara khatar buu keenin kara anuu dadka aaminsan baanahay waayo badacas kuma Ethiopia waa land locked marka koobad anigu waxaan ilaa imika isweydiinaya danaha Ethiopia badda cas iyo gacanka cadmeed ay ka leedahay ee base military ay inooga baahan tahay wuxuu baahan yahay in aad loo qeexo waayo ee badda cas iyo maadartay gacanka cadmeed ee wadamada kulaalaya waxa kamida Eritrea iyo Djibouti Somaliland Yemen wadamada weeyaan wadamadaas ee de way ka controlaan oo marka ka tagto Yemen oo burburtay oo maareeytay jabhadaha fallaagooyinka ee xuutiyinta iyo xastay ka bilaabmay marka laga yimaado laakiin waa under control de en streetiskana de waxa weeyaan de nabadgelyo ku maran ganacsiyadu marka laga reebo inta ay raadiyo xuutiyinta ka soo koronay sida awgeed waxa laga yaaba inay base ka military uu keen karo in xasarad hor leh ay de ka bilaabanto oo inaga laftigeenana de khatar inagu keenin karta marka mar walba waxa jira adduunyada siyaasadaha dawladuhu way kala duwan yihiin dawladaha ugu wanaagsan waa dawladaha safe and security ka ku shaqeeya in ay had iyo jeer wadamada kalena kala